بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا أخيار تتوسك هو ده نوقت داون إساي ميل كاستي جوب كاستي كوسو كتين وهذه لنا كنا وعنا وناكسن كنا سود وهذا وروح يدل ككودي سما دقت جيس كأفريقيا جودها بعالم كودي النجس وجاري ورك وحاولنا كي من يحرون تلحى وتلفيش كيسار كل جودها مجال ده هرجيسا وحنا هذه ربي مويدين ورمي دونان جو عبد السمد علي أحمد قضى بضة داوضي على ورك يكون مغلي دوتان وحا كمدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar waxa ugu kuxitamay dalka isu taga Imaaraadka Carabta. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta aqalka qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland, shir guddoonka golayaasha guurjida iyo wakiilada, iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland. mudaneyaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland waxay meel mariyeen heshiiska ay Soomaaliland la gashay shirkadda DP World. shirkadda Haas Petroleum ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay adeegyo cusub ay dhawaan soo kordhin doonto. magaalada Berbere xarunta gobolka Saaxiibna waxaa laga bilaabay tirakoobka shaqaalaha dowladda, kaasoo muddooyinkii u dambeeyay ku hawlanayd hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland. xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland waxa uu walaac ka muujiyey qodobo uu sheegay inay ku jiraan heshiiska ay Soomaaliland la gashay shirkaddaasi DP World. daawada leentaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayga ugu door karoon iminkiiyo haatanna ku soo dhowaada wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse intaynan u gudagelin ay ku nasanno qadar xayaysiisa.